hay'adda qaxoontiga nuur ugu qaabilsan ee UNE ayaa sheegtay inay si ku meel gaar ah u joojisay dadka dalka Itoobiya u dhashay ee marka diidmada kama dambaysta ka helaan codsigooda magangelyadoonka ah loo tarxiili jiray dalkaasi. UNE ayaa sababta ku sheegtay xaaladda nabadgelyo xumo ee dalkaasi ku sii fidaysa kadib markii jabhada TPLF iyo kooxaha kale ee ka dhinaca dagaalamaya oo dhinac ah ee ciidanka dowladdu dagaalo lagu riiqday ku jireen ilaa sanadkii tegey, xaaladda waddankaasina aada u cakiran tahay laguna soo rogay xaalad degdega. Usbuucyo ka hor ayay ahayd markii dowladda Norway ay muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan dalka Itoobiya kuwa ku sugnaa ay iskaga soo baxaan. Haddaba daawadayaal, basi xog dheeri ah aynu uga helno go'aanka ka soo baxay hay'adda qaxoontiga UNE u qaabilsan dalka Norway iyo xaaladda guud ee Itoobiya waxaa ka jira. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Nuur Khaliif Carte oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Somali State ee dalka Norway. Nuur, kusoo dhawow Nuur Som TV. Bismillah raxmaniraxiim. Cabdirasaaq, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta Nuur Som TV qaybteeda muuqaal baahiyaha oo maanta xafiiskeeda nagu martiqaaday. Aad iyo aad baan isalaamayaa, waa mahadsantihin. Nuur, anaguna waa kusoo dhaweynaa, waana kaaga mahadcelinaynaa. Nuur, sida aynu wada ognahay ama la soconno warbaahintuna ay soo qortay ama hay-adaha qaabilsanay, waxaa dalka Itoobiya ka socda dagaalo sanadkii lasoo dhaafay, sidaan wada ognahay. Waxaa soo baxay go'aan dadkii Norway marka diidmada kaba dambaysta ah ay ka gaadho ay ku celin jirtay waddanka inay joojisay si ku meel gaar ah. Arrinka kajaalid ahaan maxaad ka ogtiin? Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dadkan ka yimaaday Somali State ama si guud ee deegaanka uga yimaaday, markii horeba waxay kasoo carareen nabadgelyo darre ahayd. Hase ahaatee, dowladda Norway oo markii ay codsiyadoodii sharci raadin tahay markay feeriyeen ku qanci waayey iyo dadkanu sharci la'aan ku noqdeen. Marar badanna dowladda Norway waxaan isku dayna inaan kala hadalo dadkan la celinayo, abnigoodu inuusan sax ahayn haddii lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen oo awal horeba ay ammaan darro uga yimaadeen. Saddexdii sano hadda u dambeysay ee isbeddelku ka dhacay Itoobiya, waxay u arkaysay inay jirto nabadgelyo dadka lagu celin karo. Laakiin saan ognahay hal dagaalkan hadda gobolka Tigray markii hore waqooyiga dalka Itoobiya ka bilowday oo hadda muddo sanada jirsaday, wixii ka dambeeyey waxaa loo arkay dowladda Itoobiya si guud inuu ammaankeeda uu aada hoos ugu dhacay. Sidaynu ognahay, ma aha keliya waxyaabaha hadda soo dhiirigeliyey dowladaha reer Yurub qaarkood inay dowladda Norway ku jirto, Sweden dabcan ay ugu horreysay inay go'aankan oo kala qaadatay, waxaa soo dhiirigeliyey ammaanka dalka Itoobiya oo maalinba maalin ka dambeysa aada u sii khatar noqonaya. Dowladda Norway keliya maynan ku ekaan inay dadkan tiri ka hor baaq bay soo dirtay oo ay muwaadiniinteeda uga digtay inay dalka Itoobiya aadaan sababa amni awgood. Dadka gudaha ku jiray ee dalka Norway u dhashayna dalalka caalamka oo dhanna way la qabeen, wax keligeedaha ma ahayn. Waxay ku booriyeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo baxaan waddanka maadaama oo waddanka amnigiisa aan la isku halleyn karin xilligan. Caadiganna sida hadda jirta dalka Itoobiya xaweeyaan nimankii TPLF sanad ka hor baa laga saaray magaalada Baqala, duurkay galeen. Muddo hadda kooban waxay horumar badan bay ka sameeyeen inay maqalay soo qabsadeen oo magaaladoodiya gobollo badan oo axmaarada ka miday qabsadeen. Dhanka kale canfartii bay yimaadeen, reer galbeedkii inay shaqaalahooda kala baxaan bay noqotay. Marka amnigani waa mid si guud u saameynaya. Laakiin anaga kajaaliyad ahaan markii horeba waxaan u arkaynay dadka iyaga ka yimaaday deegaanka ee nabadgelyada weydiistay dalka Norway in ay xaq u leeyihiin in si qoto dheer loo fiiriyo dib u celintooda waxa ka imanaya ammaankooda. Dadkani waxa weeyaan waddankan kumanaan sano dagaal iskaga jiray, ururo siyaasadeed baa ka dagaalami jiray. Dadkan waddanka yimaadeen amni darey u yimaadeen markii u horreysayba dalxiis Soomaaliya imaaneen. Marka markii lagu qanci waayo qaabka magangelyada ay shacabku weydiistay dowladda Norway, dowladda Norway go'aan waxay soo qaadan jirtay inay dadka ay dib u celiso, iyadoo marar badan aan ka cabaadayna oo leenahay dadkan la celinayo khataraha ku jira qaarkood. Dadkan qaar baa siyaasad waddanka u yimaaday, qaar baa waxaan ku dhahayay maamulada meesha ka jira ay halis ku ahaayeen. Ilaa alaanan waxaanu sii taagannahay dadkan in la fiiriyo amnigooda iyo noloshooda iyo waxa ay kasoo carareen siday u saameynayso haddii dib loo celiyo. Go'aankan hadda u dambeeyey ee dowladda Norway kasoo baxay kajaalid ahaan aad baan soo dhaweyneynaa.
waxaana u aragnaa ummadda soomaaliyeed iyo khaasatan ummadda somali state ee halkaa ka timaaday dowladda Norway ay ka fiirsatay dib u celinteedu inay xaq u heli doonaan in ay helaan cadaalad inta hadda aanu dareemayna in ka badan inay ka helaan. Waana mahadsan tahay Nuur, waa mahadsan tahay. Dabcan xaaladda guud ee Ethiopia waynu soo noqon doonaa kajaali ahaan. Dabcan halkan waxaa degan jaalad ballaaran adiguna gudoomiye hadda u tahay oo ah dadka kasoo jeeda somali state oo ballaaran idinku sida hadalkaa ka dhawaajisay maadaama muddo sannada hadda dagaal aad u qaraara socday xaaladda nabadgelya ee dalkaasina ay aad u xumaanaysay. Dabcan go-aankana shalu soo baxay intaa ka horreysay waxaa macquul ahayd ama in lagu celiyey ama in lagu celin jiray ama in lagu celin kariyey. Ma isku daydeen inaad wasaaradda arrimaha dibadda oo kale ama hay-adahan qaabilsan celinta dadka oo kale si toosa aad ugula xidhiidhaan waraaqo qortaan aad tiraahdaan waddankii xaaladdaasa ka jirta, waxaana macquula inay dad naftooda halis ku geli karta haddii lagu celiyo, oo si toosa idinku aad ama isugu xilqaanteen ama aad cabasho ugu gudbiseen hay-adaha qaabilsan? Cabdishaab, waa mahadsan tahay. Jaaliyaddan horta Norway ka jirtay waqti dheer bay aasaasan tahay, ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano, ku dhawaad 30 iyo dhowr sano way aasaasan tahay, 93 waa in waddanka Norway laga aasaasay. Ilaa maalinkii la aasaasay ilaa maanta, jaaliyaddu waxay u ahayd cod dadka deegaanka ka yimaada ama magangelyo daradu ay keentay ama colaadihii zaa-idka ahaa ee waddan ka socday ay keeneen. Waxaan markaa isku dayi jiray inaan dowladda Norway, wasaaradda arrimaha dibadda iyo si guudba dalka Norway inaan ula xidhiidhno ilaa iyo xilliga aan kuu sheegay jaaliyaddu ay dhisnayd. Waxyaabaha ay u dhisan tahay waxaa kow ka ah qodobka aasaasiga ka ah waxa weeyaan dadka reer Norway jooga ee soomaalida somali state ka yimaaday ama gobolka Ogaden ka yimaaday in ay helaan cadaalad, inay ku helaan waddanka ay joogaan. Waxyaabaha ka khaldan waa isku daynay, looyaraa mar la qabtay, wasaaradda arrimaha dibadda dhowr jeer baan la kulanay, maamuladii iga horreeyey way la wada kulmeen. Waxaan u malaynayaa anigu lafteeda waxaan la kulmay 6 bilood ka hor mar baan kula kulmay magaalada Yesheim halkan intaan ka baxay. Marka dowladda Norway mar kastaba waan u sheegaynay xaaladda kolba ka cusub meesha, laakiin waa inaad ogaataa Cabdisaaqow, reer galbeedku waa silsilad isku xidhan. Maxaa weeyaan waxay iyagu rabaan inay arkaan bay toosh weyn iyo muraayado waaweyn u qaataan, laakiin waxa ay rabaan inay ka sii jeedsadaan dhibaato kasta oo waddanka ka socotay way ku adagtay inay fahmaan. Way fahamsan yihiin laakiin way ka sii jeedsanayaan. Raayo caalamka iyo saxaafadda iyo tooshashka waa laga sii jeedinayaa markii loo baahdana. Sida hadda Ethiopia markii ay tigray dagaalka lagu qaaday ay ugu soo jeediyeen saxaafaddii caalamka iyo raayo caalamka oo dhan ee lagu soo jeediyey Ethiopia ee focuska loo saaray bay ugu soo jeediyeen. Tusaale ahaan dadka deegaanka degan 30 sano ee jaaliyaddan aasaasan tahay, 30 sano waa nabadgelyo, xabsi, kofsi, dhib, dil, wax kastaba ka socday. Laakiin reer galbeedku xilligaas maamulkii meesha joogay dabca Norwayna ay ka mid tahay waxay wada shaqeyn lahayd dowladda Ethiopia horeysay ee tan isbedeshay. Maynan arkayn marka waxyaaba badan, inkastoo waxyaaba badan dowladda Norway ay qabatay oo ama xagga nabadgelyo ahaan ha noqoto, dadka ay nabadgelyo siisay, nolol ay siisay, shaqo ay siisay, marar badan xataa ururadii siyaasiga ah ee u dhaqdhaqaaqi jiray iyo jaaliyaadka meesha ka jira ay garab istaagtay. Haddana waxaan islahayn wixii hadda ka horreeyey doorkii looga baahnaa reer galbeedka oo xadaarad iyo dimuqraadiyad iyo nafta bini aadamku inay macno leedahay sheega ma aan laga helin. Haddana waxaan u malaynayaa dadka deegaanka wax si toosa ugu socda saameyn dalka Ethiopia markii la dhaho dadka Ethiopia ka mid yihiin oo way saameynaysaa inaan la celin karin maadaama identity ahaan ay kasoo jeedaan deegaanka soomaalidu. Laakiin inta badan hadda waxay ku socotaa qowmiyadaha kale ee Ethiopia hadda is ugaarsanaya ayay reer galbeedku inta badan ay hadda ay lawyer u yihiin. Laakiin dadka deegaanka ka yimaada ee soomaaliyeed way saameynaysaa, waana arrin aada u wanaagsan oon u aragno inay positive u tahay dadka deegaanka ka yimaaday iyo si guudba dadka Ethiopia ka yimaaday. Waa mahadsan tahay Nuur, qadba mahadsan tahay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno go-aankan waxaa ka horreeyay go-aan baaq ahaa in dadka muwaadiniinta Norway kasoo jeeda ee dalkaas jooga ama u dhashay ee hadda ku sugan ama kuwa u safraya inaysan aadin. Waana la dareemi karaa dabcan waddankaas hadda xaalad amni daraa ka jirto, waxay u dirayaan waa in shacabkooda muwaadiniintooda ay badbaado helaan iyo meel nabad oo ay ku noolan karaan. Dabcan halkana jaaliyad badan oo soomaali oo kasoo jeeda somali state baa degan
oo si joogtaana ama u booqda ama ganacsi ahaato ama qoysaskooda degan ahaato degamada ama dalka Itoobiya. Bulshada saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa in waddankii ay u safri lahaayeen ama ganacsigoodii ama noloshoodii ama faamiliyadoodii joogeen dowladduna ugu digtay inaysan aadin. Dabcan nabadgelyo xumana ka jirto, saameyn intee le'eg bay jaalada ku yeelatay? Cabsaaqo, mahadsan tahay. Saameyn aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa oo dadkan deegaanka ka sii soo jeeda ee halkan joogay, familiyadoodii baa jooga oo waddankii ay ka soo jeedeen, dad baa ganacsiya kule oo maal gashaday. Isi socodku marka awal hore caadi buu ahaa, dadkuna dee wax culays ama caqabada mayna ka dareemaynin. Laakiin haddana waxaa barbar socda qofka Norway jooga ee looga digahayo inuu aado deegaankii uu ka yimaaday, laftiisa waxaa laga yaabaa inuu fiiriyo xagga nabadgelyadiisa inuu ugu jiro wanaag inuu ugu jiro. Isweydiin ma laha inay saameyn ballaaran ay ku yeelatay ka shacab ahaan isu socodkii. Laakiin haddana waxaa meesha taalla amni darrada ka jirta Itoobiya waxaa baaq u wada diray dhammaan wadamada caalamka ee ka joogaan muwaadiniintoodu. Waxaa ugu dambeeyey wadamada East Africa ayaa waxay ka daadguraysteen wax laala wixii shaqaale ka joogay. Waddanka Chinaha oo shaqada ugu badan oo shidaal qodista iyo waxaas ku hawlan, shalay keliya waxay soo saareen Al Jazeera ay soo saartay qaybteeda Ingiriiska 15,000 oo muwaadiniintooda inay COVID-19 ay mareen warqadii testing ahayd, tigidadina ay bukungareysteen inay waddanka baxaan. Marka waad aragtay Maraykan baa isaguna sidaas leeg, Ingiriisku wuxuu sheegay inuu ciidamo geyn doono sida Afghanistan, Kabul xilligii ay laga daldalahayay muwaadiniinta reer galbeedka inay geynayaan ciidan ka daldala meesha. Nabadgelyada intaa leeg haddana waxaa lagu soo rogay Kabo, waxaa lagu soo rogay Bandow, baa lagu soo rogay waddanka. Markii waddanka Bandow lagu soo rogo, cid kasta way ka faa'iidaysataa, ciidamada ka faa'iidaysan kara, maamulada cidii ay macnaha ay u hayaan xuluuf ay ka faa'iidaysanayaan. Anaga khaasatan ahaa deegaan waxaan ka soo jeednaa deegaanka Somali State, deegaankaasi 4 bilood ee u dambeysay dadka qurbaha ka yimaaday ee deegaanka u dhashay ee ku xidhxidhan ama lagu xidhxidhay waa xaweeyaan, waa dad aada u tira badan. Xaweeyaan qaar Kanada ka yimaaday, Maraykan ka yimaaday, Yurubtan ka tegay, dhammaantood waxay xabsiye iyo ku muteen. Si guudna iyada keliya kuma aha oo deegaanka keliya kuma koobna, Itoobiya kale wada faa'iidaysanayso qoomiyadda hadda dagaalka lagula jiro. Markii Addisaba iyo Itoobiyada kale lagu arko, waa xaweeyaan waa la beegsanayaa, waa la gumaadayaa. Sidaas si le'eg Soomaalida laftigeedu maamul hore oo meesha ka tegay buu ahaa, dabcan waxaa laga yaabaa dad inay la xidhiidhaan, dadna waxaa laga yaabaa maamulkan siyaasadda hadda jira ee meesha jooga inay mucaarad ku noqdaan, kadibna loo saaro oo la dhaho wuxuu linki la leeyahay maamulkii meesha ka baxay, isagoo laga yaabo inuu sala lahayn qof shacab yahay. Dad badan baa hadda Addisaba laga afduubay oo ogtihiin, oo madax iyo mas-uuliyiin oo madaxweyneyaal deegaan ka soo maray. Oo marka dhibaatadani hadda waxa weeyaan qofka bini-aadamka ee Yurub jooga ama Norway jooga ama Maraykan jooga, waxaan u arkaa inuusan fiirinin keliya isu socodka meesha uu tegahayo, laakiin amnigiisuna inay ku jirto intay Itoobiya isbedelayso inuu meesha uu joogo iyo deegaankiisa inuu sii joogo. Waa tahay Nuur, si wanaagsan waad u sharaxday. Dabcan waxayna ugu dan leenahay waa in aynu shacabkeena ka soo jeeda Somali State, adiguna gudoomiyaha u tahay, dabcan inay xaaladda hadba la socdaan meesha ay marayso iyo aysan camal ama sahlan ama hadba waddankan ay ku nool yihiin go'aamada ka soo baxay dee ay dhageystaan oo maqlaan oo ogaadaan muhiimadda aynu qodobkan usoo qaadanay. Waa saa dabcan gudoomiyaha jaalada waa tahay, wixii ka dhacay Afghanistan muddo ka hor waa la ogaa in dad badan oo halkan ku noolaa iyagoo halkaa jooga ay qab ku dhacday, xaalad adag la kulantay, ay noqotay in dee ay isbirad xaaladu noqotay oo meel wax laga qabta la garan waayey. Dabcan dee dad Soomaaliyeed oo waxaa tihiin kolay iska warhaya oo halkan degan oo jaalad leh, wax ma jiraan camal xataa liisti in information aad siisaan dadka haddeer oo kale waddankii, maadaama dhibaato ka socoto dagaalka jiro oo xoogaa igsoo deegaanka Soomaaliya isugu hadda ka la degan yahay, haddana dee laga yaaba in Addisaba iyo meelaha kaleba joogaan inaad u digtaan oo tirahdaan war xaaladahaasaa jira ee la socda, hadhow wax kastaa dhici kara, dee waynaad lasoo safaaradoo kale la xidhiidhaan oo aad xidhiir la samaysaan haddii waxaydu ku dhacaan oo kale, ama inaad idinka iyo dee wasaaradda arrimaha dowladda Nuur oo kale aniga ka wada hadashaan ama midu qorshaysanta. Waa mahadsan tahay dhowr su-aalood is saaran weeyaan Cabdisaaqo. Arrinka la dhaho Soomaalida information ma siiseen deegaan ka soo jeeda, horta caadiyan dad Soomaaliya nahaa waxaa la dhahaa Soomaaliga markuu ka hor yimaado subax soo kocdo
maxaad ku baryay lama dhee maxaan ku baryay baa la dhahaa oo dad inta badan akhbaartu ay ka soo daahdo mayn yihiin akhbaarta weyn meeshan guryahayna ku wada haysanaa dadkuna waddanka norway degan inta badan saxaafaddana way la socdaan wayna akhristaan wixii information kajaaliyad ahaan iyo ka soomaali ahaanana wax badan iskuma kana qarsoono laakiin waxa hadda taagan waxa weeyaan qofka raba inuu etoobiya xilligan xaaliga u safro jaaliyadda norway ee somali state ka soo jeeda waa inay ka fiirsato oo iska ilaaliso oy ka taxadirto meesha ay ka degayso meelaha ay marayso inta badan waan ka fursad badannahay etoobiyada kale oo annaga waxaan ugu xeeran walaalihii soomaaliyeed oo dhan baa ku xeeran deegaanka oo ay u fududahay inay meelahooda ay isticmaalaan laakiin waxaan leenahay culayska hadda meesha ku jiro deegaankeenna waa nabad wax hadda dhiba kama jiro dagaal kama socdo khalkhalka guud etoobiya way la qabaan oo de waa waddanko ay ku hoos jireen gumaysanaya weeyaan way ku qasban yihiin inay isku wax dareemaan laakiin calaa aqal maanta wax weerar ah ama dil ama xarig baahsan oo de sida hadda aada sabo ka socoto kale ah ama de cilaba ciidan oo is hor fadhiya ma jiraan garoomada aynu leenahay yeerboodada deegaankeena ku yaala si nabadaa looga soo dega si nabadaa looga baxa meesha hadda uu khalkhal ka jiro waa magaalada adisawa ee caasimada dalka etoobiya ah oo hadda maraykanka iyo gobolada kale dagaal ka socdo oo canfarta iyo axmaarada iyo gobolka tigreeg ah hadda waad arkeysay oo maraykanka shalay wuxuu u digay bilotada diyaaradaha wada ee poly international ee ku degahay airbordka adisawa inay halis u yihiin lidka diyaaradaha in lagu dhufan karo marka waa inay macnaha ay ka taxadaraan taas marka whatever annaga xaqiiqdan ka hayna waa iska yartahay ma dhihi karo meel lid kasoo gaaday joogaan ma dhihi karo way ka fogyihiin laakiin waa wax hadda ka soo baxay ilaa alaano saxaafadda caalamka ka soo baxay reer galbeedku inta badan khaasatan maraykanku ugu horeeyo ay baahiyeen waxaa leenahay marka dadka shacabku waa inay ay idaacadaha la socdaan informationada akhriyaan isku dayaan wixii marka ay safar hayaan waxa macnaha xaqiiqadasafaaradda kale ay la xidhiidhaan iska diiwaangeliyaan weliba waxaan ku borinlayaa in la isticmaalo waddooyin kale ilaa hadda intay nabadgelyadu si u noqonayso inaan adisawa toos loo isticmaalin sababtoo ah meesha qoomiyadaha jira qoomiyadaha etoobiya degana way isku khasban yihiine walaalo ma aha ismana ogolaa tusaale axmaaro raalli kama aha soomaali soomaalina axmaaro raalli kama aha tigreer axmaaro raalli kama aha canfar soomaaliyeed raalli kama aha iyaduna raalli kama aha waxaan oo dhan waxa weyaan waa critic weyaan waa dadkan waa dad la isku qasbaya weyaan marka si aan looga faa'iidaysanin dhibaatada meesha ka jirta dadka shacabka soomaaliyeed looga faa'iidaysanin anu waxaan ku borin lahaa inay isticmaalaan waddooyin kale any waddo oo ay ka soo geli karaan deegaankoodu waa ballaaran yahay meelo badan buu xuduud la leeyahay soomaaliya xuduud la leeyahay kenya xuduud la leeyahay etoobiya jabuuti meelo badan bay isticmaali karaan marka khaasatan meelaha hadda uu ay dhibaatadu iyo digniintu kasoo noqnoqonayso adisawa waxaa isleeyahay waa muhiim inay ka fiirsadaan inay toos uga degaan aad iyo aad baa nuur umaadsantahay waana kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad nagala qeyb qaadatay xogta iyo wixii su-aal aan kaa weydiinaa aad nagu jawaabtay aad iyo aad ba umaadsantahay cabdirasaaq iyo nuur som t v laftiina waa idinka mahadcelinayaa shaqada aad bulshada u haysaan informationkan hadda aad sheegaysaan laftigeedu idinkaa baahinaya warbaahintuna waxa weeyaan waa cid kasta information gurigeeda ku siisa marka laftigiinu waad ka qeyb qaadanaysaan waana idinka mahadcelinaynaa inaad xaalada deegaanka iyo etoobiya ka jirta aad focus ka saartaan usoo jeedsataan waxaan rajeynaynaa insha allah inaad sii wadan waad mahadsantihiin si aad iyo aad baad idinku mahadsantihiin.